xarigiisu waa xarig siyaasiya waa xarig kulmiye uu uga gol lahaa inuu ku kiciyo bulshada nabadoon ee fadhida waa xarig cunsuuradeysan waa xarig sifo sharciya aan loo marin laakiin tan maxamed cabiib ujeedo weyn oo kicin bulshadaba ka dambeysa xukuumaddii ay ahayd inay dejin iyo nabadeyn ka shaqeyso ayaa iyadii ka shaqeynaysa abuurista fidmo iyo kicin bulsho waa hagaag daawadayaal waxaa hadda xarunta telefishinka codka bariga afrika igula sugan xogayaha biyaha ee xisbiga wadani cabdirasaaq huuno soo dhow marka kooaad cabdisaaq bismillahi raxmaan raxiim walaal sibir adigii waan dhowahay adigii iyo guud ahaanba bahda codka bariga afrika waan ku dhowahay waanad ku mahadsantihiin fursadan inaad maanta siisaan way xogay waad la socotaayo musharax madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cerro markaasi wuxuu safaro ku marayaa uun tegi doonaa markaasi dhowaan gobollada bariga somalilan bal safaradaasi maxaa markaasi ujeedadiisu tahay maadaama xisbiga wadani ka mid tahay bal nooga warbixi bismillahi raxmaan raxiim musharaxa madaxweyne xisbiga aqlabiyadda shacabka somalilan ee wadan iyo guud ahaanba bulshaweynta reer somalilan ee boqolkiiba 99.9 ah isbedeldoonka hogaaminaya safarada uu guud ahaanba qaranka ku gaalaa bixin doono waa safarka walaalaynta iyo wada jirka ummadda reer somalilan iyo guud ahaanba qaranka waxaynu ognahay in kulmiyaha hadda jiraayay uu bulshadii kala googooyey kala qoqoobay dhexdoodii naxli ka abuuray warwarka ugu badan ee bulshada reer somalilan uu ku beeraya tahay in nabadgelyadii iyo wada jirkii laga murgo ama laga warwaro in qolaba qolada kala cad u aragto waa siyaasadda iyo naxliga uu kulmiya abuuray waxaan filayaa amba uu yahay safarku safar daweyna oo cudurada uu kulmiya abuuray ee ugu horeeya kala qaybinta bulshada reer somalilan lagaga daweynayo waxau ahaan doonaa safar walaaleeya dadkii marka horeba walaalaha ahaa laakiin kulmiya uu kala yardeeyey waxau ahaan doonaa safar ididiilo iyo naruuro wanaagsan u ahaan doona mustaqbalka wanaagsan ee aanu rajaynayno inuu hormuudka ka noqdo musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi safar wuxuu ahaan doonaa gundhig u noqon doona nabad waarta xasilooni iyo siyaasad barwaaqaysan oo isbedelku hormuud u yahay oo isagu insha allah somalilan inuu ku hagi doono wayahay waad la socotaa xogayo weli waxaa markaasi xidhan xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah markaasi mudanayaasha golaha wakiilada somalilan xadhigiisu siduu kula muuqdaa markaasi 10 maalmood maanta ku xidhan yahay somalilan maxamed abiib yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada lagana soo doortay gobolka xadaaradda iyo aqoonta boorama ahna xildhibaanada aan anigu qof ahaantayda aaminsanahay xildhibaanada ugu codka dheer inta badanna runta ka warrama xarigiisu waa xarig siyaasiya waa xarig kulmiya uu uga gol lahaa inuu ku kiciyo bulshada nabadoon ee fadhida waa xarig cunsuuradeysan waa xarig sifo sharciya aan loo marin waxaan qabaa kulmiya haddii uu ku sii dheganaado sharci jebinta ay ku kaceen in haddii alla qadro 6 maalmood ka bacdi madaxweynaha iman doona musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cerro uu xorriyadiisa oo taama siin doono xadhigga marka horeba meel laysku baqageliyo cabsi geliyo maaha marka horeba dad baa lagu xidhaa muwaadiniin baa lagu xidhaa laakiin tan maxamed cabiib ujeedo weyn oo kicin bulshadaba ka dambeysa xukuumaddii ay ahayd inay dejin iyo nabadeyn ka shaqeyso ayaa iyadii ka shaqeynaysa abuurista fidmo iyo kicin bulsho waxaanu se rajeynaynaa inay maalmo kooban haddii la yidhahdo hadheen waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto bulshada reer awdal inaan fariin u diro reer awdal fariintan u diraya waxay tahay
رياو ضلو حلبان محمد أبيب يوسف وحلبان قرن مركو كوباد سومال لان درف لا درف متلا وحسيقو دوغا هالي تشيري دروفاها كوكا داما دانيرتا ملك ستيت شوغان وانو عرقنا قابكا شرعيقا بالمرسن اي اي ميسو حكومدو كنا اتاكتاي انباي اوبر بتلما ميسا تحل ديبانكا هل با مانت ري او دلو يدي يالا وحما المكو باني نغيحيقان وقتي جي قودة هان بشعبكو وآنكا يا مسيرك وقعانتو دا ديب يقصو نقونا يي وآ ما أنت صندوق دو كالردقو وحال ليه ديهن عدكو سيمن بقول يسي ديتهم كن وعد بحية وعدكو آمين كرا قوشا يجي حدا سومال لانا يقادي دونتو فرين تاني دين سو ديري يا وحي تاي محمد عبيب إناد مضحرادان إناد قرية قادتان إناد شب حديثان يا إناد نبضى أي وحي شانو دسكو دايدان عاد فدويني إذن ما مشو حبوكو تاري ميسان ما أنت واحد سومال لانو حبوكو تاريسان قويدا هان قارن كوردان عاد وحبوكو تاريسان إذن كو مركو هربو بديقة قارني مدى لها إن عدكينا aadugu heelisan isbedelka kagana heelisan kulmiye iyo kadeedkiisa farta oo aad ugu ridaan isbedelka u codaysan waxa ay lafjab iyo dhabarjab ku tahay kibirka kulmiye iyo hoggaankiisa waxa ay heel u tahay guud ahaan qaranka waxayna heel u ahaanaysa xiliban maxamed abiib yusuf oo idinka idin matala aad soo doorateen maalinta ciidina quriidi kuma qaban karto idinay idin ma hanjabi karto idinkii ilaahay baa is og soomaaliland oo dhammaad 180 ka kuna cod ku badbaadin kartaan fariintan idin soo diraya waxa weeyaan in idin muusana meesha ku dhaafisan abdirahmaan ku keentaan hadii ilaahay dhaaf wayay ee tarin uceya ayay markaas xariga maxaa abdiga ku yeeshay aan anigu aad baan uga xumahay 100kiiba 100 waliba aad baan uga xumahay in xildhibaan xasaanad leh aan oo aan wax dambiyo cad oo lagu hayo bulshada loo soo bandhigay jirin in ilaa maanta ku xidhan yahay meelaha lagu tala galay in argagixisada lagu xidho isagoo aynu ogeyn in golaha wakiilada ama uu ka tirsan yahay xeer ilaalintu soo gudbisay in xasaanada laga qaado cod aqlabiyadana markii ay ku qanci waayeen eedeynta xeer ilaalinta ay ku diideen in nidaam amba macno qafaalasho ah oo argagixiso ah loo qabtay laguna xidhay weligeedba dowladdi markay sii dhacayso dhaqamada fooshaxun waa lagu yaqaanay masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121